kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka ku soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka, qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: shaqadii gabdho ka qaban jiray Soomaaliya oo socota iyadoo bilaa gabdhaha, Shariif oo la kulmay safiirka Maraykanka iyo madasha oo gudbisay mowqifkeeda siyaasadeed, Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyay Qatar ku soo socota galmudug, Puntland oo dambiile u aqoonsanaysa ciddii faquuqda dadka la nool cudurka halista ah ee AIDS-ka, lacagta xisbiyada Somaliland ka helaan xukuumadda oo la dhimayo. Waxaa kaloo daawan doontaan Boris Johnson oo sheegay inuusan u baahnayn taageeridda Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenna xulashada wararka, fadlan subscribe ku dhufo gabareelka si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeenna baahinno. Aynu ku bilaabnay shaqadii gabdho oo bilaa gabdhaha ayaa ka socota gudaha Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa si barbardhiga waxa uu ku sameeyey faragelinta Itoobiya ee haatan ku hayso arrimaha Soomaaliya ee xilligii uu joogay dalka Jeneraal Gabre. Fiqi ayaa sheegay in faragelinta Itoobiya ka wadda Soomaaliya ay hadda xoogaysatay iyadoo bilaa gabraha sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxaa su-aal laga geliyey cidda wadata faragelintaas isagoo ku hadal qabsaday in la weydiiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha madaxweyne Farmaajo uu ku faani jiray sanadkii 2017 waxaa ka mid ah in gabdho dalku uu ka eryayo, gabdho dhiigga cab macruuf ah oo dembiyo dagaal dalkan ka geysta ayuu ahaa. Eryadka badan ayuu istaahilay, laakiin tallaabo wanaagsan ayaa taas lafteedu. Balse shaqadii gabdho oo bilaa gabdho ayaa Soomaaliya ka socota ee hal ii weydiiyo madaxweyne Farmaajo shaqadan yaa wada? Ma gabdho Soomaaliya ayaa noo dhashay, kaasoo shaqo iyo xaasidnimo badan kana badan kii Itoobiyaanka ahaa? Gabdhihii Itoobiyaanka muddadii uu joogay muwaadinka Soomaaliyeed dalka lagma dhoofin, doorashooyinka dowlad goboleedyada ciidamada Itoobiyaan oo farigelin ku sameysa uma diri jirin, musharaxiinta tartamaysana midkoodna soo ma xiri jirin. Intaas waxaa dheer, afkiisa lagama maqli jirin. Labada dal ayaa la isku darayaa madakado ayaan rabnaa, balse gabdho Soomaaliya waxaa soo dhan waa u xalaal. Haddaba gabdho Itoobiya waa u baxay, laakiin xafiiskiisi weli shaqooyinkii waa wadaa, weliba iyagoo ka baaxadweyn kubii hore yiri. Gabrihii hore waa marka hawshiisa la dhaleeceeyo cidna ma jawaabi jirin. Hadda gabraha cusub waxaa jawaabaya fila Soomaaliya. Xildhibaane iyo qaaqlayaal markii horeba u shaqayn jiray gabrihii hore waxa ayaan daro weynaa in ciidamada qaranka oo dhismo ku jira in la tusiyo inay ka burjiyo xoog weyn yihiin ciidamo ajnabi ah oo lagu aamini waayo howlo amni oo ay ku filan yihiin in loo wacdo ciidamo Itoobiyaan aan wax ka itaal ah dheereen. Haddii komandosti booliskii iyo militarigii Soomaaliya hal magaalo dhuusa mareeb oo nabadda amnigeeda lagu aamini waayo, waxaan garan lahay meesha lagu aamini karo, ayuu hadalkiisa dabadhigay. Miyaa la heli karaa cid wadda shaqadii gabdho iyo halkii xafiiska uu ka furan yahay? Hal ii weydiiya, ayuu sheegay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu la kulmay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, mowqifka madasha ayuu kala hadlay. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo safiirka Maraykanka Donald Yamamoto ayaa wadahadallo waxay ku yeesheen magaalada caasimada ee Muqdisho. Kulanka labada dhinac ayaa waxaa loogu hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadii doorashooyinka soo aadan. Safaaradda Maraykanka ayaa qoraal Twitterka ay ku baahisay waxay ku shaacisay inay isla qaateen inay waajib tahay in laga wada shaqeeyo mustaqbalka Soomaaliya, ma aysan carbaabin qodobo isla afgarteen. Safaaradda Maraykanka waxay ku dhiirigelinaysaa in la sii wado iskaashiga u dhexeeya dhammaan saamilayda si loo abuuro xaalado horseedaya doorashooyin xor ah, cadaalad ah oo waqtigeeda ku dhaca. Shariif ayaa wuxuu haatan yahay hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran oo ay ku mideysan yihiin lix xisbi siyaasadeed oo u diiwaangashan guddiga doorashooyinka. Waxaan kaloo la wadaagnay in marna aan raali ka ahayn dib u dhaci waqti kordhin loo sameeyo dowladda oo ay waajib tahay in doorasho la aado, ayuu Shariif ku soo qoray Facebook-ga. Doorashada Soomaaliya soo aadan ayaa waxaa lagu wadaa inay noqoto qof iyo cod walow aan lagu heshiin nidaamka. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa dhowaan soo jeediyey nidaamka aqlabiyadda ama horeeya guuleysta. Baarlamaanka Federaalka ayaa gaaraya go-aanka ugu dambeeya ee nidaamka doorashada dalka. Geesta galana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyay Qatar ku soo socota galmudug. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u waramayay warbaahinta waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrinta maamulka sameynta galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn ka digay dhibaato hor leh oo ka dhalata ciidamada kala duwan oo dowladda Soomaaliya ku daabulayso gudaha magaalada dhuusa mareeb ee caasimada gobolka Galguduud ee bartamaha dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haddii aan si fiican loo maareyn arrinta galmudug ay dhici karto khatar xoog leh oo ka darantii koonfur galbeed sida dalku u dhigay. Wallaahi, galmudug haddii aan si fiican loo maareyn, khatar xoog leh oo tii koonfur galbeed ka daran ayaa ku soo socota oo in la isdilaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxa uu madaxweynihii hore ee dalka ka hadlay khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasoo saameeyey xiriirka labada dhinac. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaysan sidii la rabay u maamulin nidaamka federaalka uu dalka qaatay, isla markaana ay dib u dhigtay sida nidaamka federaalisimka ee dastuurka Soomaaliyeed uu qorayo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay ee anigu u dareernay
in la dhaqangeliyo ee aan wax ku bilaawnay inaan meel soo gaarsiinay. Annaga ra'yigaygu waxa weeye dowladdan sidii loo rabay uma maamulin, siima aysan qurxin balse dib ayay u dhigtay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo haatan meel xun uu marayo khilaafka siyaasadeed u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaana ku sugan magaalooyinka Kenya isu taga Imaaraadka Carabta ee Dubai, halkaas oo kulmo ay kula yihiin madaxda labada dal. Waxaa arrintaas la tilmaamayaa in dowladda federaalka xiriirkoodu xumaad uu sabab u yahay. Maamulka Puntland ayaa dambiilo u aqoonsaday cidda xuquuqda dad kala nool cudurka HIV AIDS-ka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo garoobay ka qayb galay xuska maalinta AIDS-ka adduunka oo ku beegan 1 Diseembar ayaa arrimahaas ka hadlay. Kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa sheegay in maamulka ay soo saari doonaan xeerka xanuunkan, waxaana uu sidoo kale Kabtan Bashiir Cusmaan Cabad oo ka mid ah ciidanka booliska Puntland la nool xanuunkaas uu dalacsiiyo gaashaan leh. Maanta waa maalin weyn, waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, micnaha in la weyneeyo maalintan waa in cid kasta la nool la siiyaa moraal isla markaana isdaaweeyaan, ayuu ku bilaabay. Waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo soo qaban qaabisay, waxaan u mahadcelinayaa Taliye Bashiir oo bulshadiisa wacyigeliyey, qabtayna shaqadii hay-adaha u xilsaaran arrintan cudurka la ayaa keena si u buunbuunin uu ku yimaada, ayuu yiri. Karaash ayaa intaas raaciyay, waa ceeb in la faquuqo walaaleen, waa in la fahansiyaan cudurkan uu yahay wax sahlan oo la daaweyn karo, madaxweyne ku-xigeenka ayaa yiri. Waxaan maqli jiray berigii hore dadka oo faquuqa qofka qaba qaaxada, berya kadib waxaa caddaatay inaysan waxba ahayn, HIV-guna waa sidaas, ayuu yiri. Isagoo digniin u diraya dadka faquuqa dhibanayaasha ayaa u xusay, waxaan idiin sheegaynaa in qofkii faquuqa sameeya inaan u aqoonsan doono inuu yahay dembiile, go'aanna waan ka soo saaraynaa ka dowlad ahaan, ayuu yiri. Waxaan farayaa hay-adda BAC inay caawiyaan qof kasta oo aan awoodin daawada inuu qaato, waxaan dhowaanna soo saarayaa xeerka lagu dhaqi doono xanuunkan, ayuu hoosta ka xariiqay. Mar uu furin u diraya hay-adaha caawiya dad kale oo cudurkan wax u tibaaxay, waxaan farayaa cid kasta oo shaqo ku leh inay shaqeeyaan kana shaqeeyaan xuquuqda dadka qaba xanuunkan. Waxaa hortiina ka cadeynayaa in Kabtan Bashiir Cusmaan Cabad aan u dallacsiiya gaashaan leh, waxa uu ku muteystay kartidiisa iyo bulshadiisa uu wacyigeliyey, ayuu hadalkiisa ku soo xiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Somalilan wararkeeda, haddaynu aadna lacagta xisbiyada Somalilan ay ka helaan xukuumadda ayaa la dhimay. Golaha wakiilada maamulka Somalilan ayaa waxa ay meel mariyeen odoroska miisaaniyadda sanadka dambe. Golaha wasiirada ayaa bishii hore ansixiyay miisaaniyaddan oo gaaraysa ku dhawaad 370 milyan oo dollarka Mareykanka. Korinta aysan meel marin, mudanayaasha ayaa dood adag ka yeeshay miisaaniyadda iyo xaaladda dhaqaale ee maamulkan gooni u goosadka ee Hargeysa. Qodobada ay dooda adag ka yeesheen waxaa ka mid ah in sanadkan dhaqaalaha Soomaaliland hoos ugu dhacay 35% balse faragelin ka timaaday dhanka bangiga dhexe waxay keentay in la badbaadiyo dhaqaalaha oo haatan soo kabasho ku jira. Sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha, odoroska miisaaniyadda ayaa waxaa lagu saleeyey baahiyaha ka jira caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta. Lifaaqa miisaaniyadda oo warbaahinta loo dusiyay ayaa muujinaya in sidoo kale hoos loo dhigay kabka xisbiyada maxalliga oo kala wadani iyo ucid. Wadadta guud ee laga jaray waxay gaaraysaa 3,500 oo dollarka Mareykanka, sida ku xusan lifaaqa miisaaniyadda. Go'aankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka. Khilaafkan ayaa salka ku haya doorashooyinka golayaasha deegaankii baarlamaanka oo 6 sano ee lasoo dhaafay aanan qabsoomin. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha cud, ayaa shaaciyey in taageerayaashooda ay ku boorin doonaan inaysan bixin canshuurta, haddana la qaban doono codeynta. Sidoo kalena waxaa miisaaniyadda hoos loogu dhigay lacagta ka baxday ololaha aqoonsi raadinta Somaliland, sida ay warisay saxaafadda. Lacagta haatan laga gooyay ayaa sida ku xusan warfadiyaanadan ay sheegeen waxay dhan tahay adduun lacageed 1,500,000,000 oo dollarka Mareykanka. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa tan iyo sanadkii markuu ahaa 1991 sheegtay madax bannaani, balse ma uusan helin aqoonsi caalami oo beesha caalamka ay ka raadiyeen. Ugu dambeyntiina, Boris Johnson ayaa sheegay inuusan u baahnayn taageeridda Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha Britain wuxuu madaxweyne Trump ugu digay inuu ka taageero ololaha doorashada UK ee dhici doonta 12 December. Donald Trump ayaa taageero u muujiyey ra-iisul wasaare Boris Johnson, waxaana uu tilmaamay inuu yahay qofka haatan ugu macquulsan, balse wareysi uu bixiyay ayuu ra-iisul wasaare Johnson waxa uu sheegay inay habboon tahay in labada dhinacba UK iyo Mareykanka midba uusan faragelin ololaha doorashooyinka dhinaca kale. Trump ayaa lagu wadaa in isbuuca soo socda uu Britain ugu qayb galo kulanka hogaamiyaasha NATO. Dibadbaxyo xoogan oo ka dhanaa Trump ayaa la qorsheynayaa in laga beego xilliga casha sharaf loogu samayn doono qasriga boqortooyada Buckingham Palace, halkaas oo boqoradda dalkaas ay ku soo dhaweyn doonto. Wareysigaas LBC ayaa Johnson waxaa la weydiiyey in taageeridda madaxweynaha Mareykanka ay tahay mid uu soo dhaweynayo.
waxaan uu ku jawaabay Mareykanka waxa ay naga dhexeeya xiriir aad u dhow iyo saaxiibtinimo taabanaysa kasta oo dowladeed, balse waa taariikh ahaan inaan weligeen saameyn innaga oo saaxiibaha jecel uusan midba midka kale ololihiisa doorasho ku lug yeelan. Boris Johnson ayaa tusaale u soo qaatay mar madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama uu soo farageliyay aftidii midowga Yurub ee sanadkii 2011, xilligaas oo London ku sheegay in UK ay ugu fiican tahay marka ay gacan ka geysanayso hoggaanka midowga Yurub, haddii ay midowga ka baxdana ay safka gadaal ka geli doonto marka loo eego heshiisyada ganacsi ee dhexmaraya Mareykanka iyo midowga Yurub. Gudaan daawadayaal, waa nagiinta warkii aad kala socoteen xulashada wararka, waad ku mahadsantiin si wararkeena aad ula socotaan nabadgelyo.